كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة. الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. walaalayaal sidaynu dareemayno bishii ramadaan waqti kooban baa ka dhiman. midkaynu isku baraarujinayna ayaamahan soo socda waxa weeye al-isticdaadu liramadaan. bishaa fursadda qaaliga ah ee qiimaha badan sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayna ramadaan. waxaynu ogsoonnahay tusaalayaasha adduunyada markaynu soo qaadanno dadka ganacsiga ka shaqeeya marka la yidhaahdo halkaa carwaa ka jirta ama alaab jaban baa lagu soo bandhigayaa oo aan sanadkoo dhan ku soo maraynin, nin waliba wuxuu u diyaar garoobaa siduu alaabtaa jaban u soo iibsan lahaa, talagalna uu sameeyaa. hadday waddanka dhexdiisa tahay iyo haddii ay meel kale tahayba, maruu fiirsa raadsado, maruu lacagtii uu ku soo iibsan lahaa baadi doono, maruu wakhtiga waraysto, wax badan buu isku hagaajistaa, weliba wuu ka sii horeeyaa. taasi waxay sheegaysaa ku dadaalidda adduunyada iyo qofkaasi fursadda alaabtu jaban tahay siduu uga faa'iidaysan lahaa. midhkaynu ka warramaynaa waa midh caynkaas oo kale ahoo fursaddani waa fursad qaaliya oo aada u qiimo badan oo cimriga qofku si dhaqsaa hore ugu kacayo, barakoobayo. markaa siday dadku ugu kala diyaar garoobaan ayay uga kala faa'iidaysi badanayaan bishaa. ilaa 10 siyood ayaynu baraarujin lahayn sida looga faa'iidaysanayo ramadaan. 10 kale arrimoodoo hore aynu wadnay laakiin laga yaabo inay daciif inaga ahaayeen baynu xoojinaynaa. midda horeysaa waxa weeye anniyatu saadiqa, niyad wanaagsan inay jirto oo markaynu bishan kusii jahaysannahay ayaamo yarina ay ka hadheen niyaddaadu inay wanaagsantay. ilaahu ramadaan haddaad i gaadhsiiso waxaan samayn doonaa wixii la ifaray oo dhan, inta aan kari karaan fulin. niyada wanaagsanna qofka haddii aanu xataa camalkii samayninba ilaahay wuu qoraa. qoladii beder la soo qabtay ee maxaabiista ahaabaa ilaahay waxau ihi in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. dadkiinaa la qabqabtee maanta cabanaya, hadduu ilaahay qalbigiinna ku ogaado khayr, wixii laydinka qaaday wax ka fiican baaba laydinsiin doonaa. ilaahay waa qalbi jire. muuminiinta markuu ilaahay ammaanayey baycatu ridwaan qalbigoodu ku ammaanay, laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. qalbigoodaa wanaagsanaa buu ilaahay, qalbigoodaasaa ilaahay waxa ay heleen uu ku siiyey. marka in qalbigaagu wanaagsan yaho niyad fiican oo go-aan leh oo aada isleedahay khayrka aada qabqabatid intaad kari karto inaad la soo diyaar garowdo, ilaahay baaba kugu garabgelaya abaalmarin weyn oo wanaagsanna waad ku helaysa. waxa labaad aynu ku diyaar garoobaynaa alisticdaad bitacarufi cala allah biasmaa'ih wa sifaatih wa aayaatih, inaynu ilaahay aada u sii garanno subxaana wa tacaala, sii kordhino garashadiisa. garashada ilaahay addoonku uu garanayo waxaa ka dhalanaya inuu ka edebsado. haddaanu ilaahay addoonku garanaynina kama edebsado. ilaahay saad u baranaysaa waxa weeye asmaa u leeyahy, magacyaal iyo sifaat. macnahooda akhri: alcaliim, alsamiic, albasiir, alqaadir, almelik, alquduus. magacyadaa markaad akhrido mid walba nuxur buu leeyahy aad dhadhaminayso, oo ilaahay siduu kuu eegayay, siduu kuula joogay, siduu kuu ilaalinayay, siduu kuu maamulayay. aayaadka qur-aankiina waa saas oo kale. awoodaha ilaahay adiga kaa muuqanaya, caalamkan ka muuqanaya markaad akhridana ilaahay waad arkaysa, ilaahayna waad baranaysa. markaad intaasoo dhan isu geyso
ee aad ku qanacdo ilaahay inuu joogo oo uu kula joogo adiga oo uu jiro oo uu ku eegayo oo uu ku maqlayo oo uu ku arkayo oo adigu aanad arkaynin intaa markaad isu geyso waxa ka dhalanaya haddaad intaa ku qanacdo inaad ka edabsato ilaahay subxaanahu wa tacaala barashada aad ilaahay baratay waxay keenaysaa inaad ka edabsato oo waxaynu naqaanaa ninka madaxda maalan ee qofku u shaqaynayo markuu la joogo iyo markuu ka maqan yahay bani aadamku isku si uma shaqeeyaan intaa uu la joogo ee ishiisu ay arkayso wuu iska dhisaa wuu gebgebleeyaa kolba dhan buu cararaa wixii laga doonayo ku dadaalaa laakiin markuu qofkii ka tago sidii hore ma noqdo haddaba ilaahay wuxuu kaga duwan yahay addoomihiisa kani hadduu kula joogo markii hore iska dhisaysay ilaahay isagu marnaba kaama tegayo wa huwa macakum mar walba wuu idin weheliyaa ilaahay wuxuu kaga duwan yahay cid kale ood iska eegi lahayd oo makhluuq ahba weliba qalbigaagu eegaya qalbigaaga ayuu eegayaa oo aan cid kale arkaynin rabbi subxaanahu wa tacaala iska daa qowlkaaga iyo ficilkaaga laakiin qalbigaagu akhriyaya muuqaalkaaga iyo maqaalkaaga iyo macnawiyaadkaaga waa isugu mid ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofku heerkaa uu gaadho atacaruf cala allahi baa lay ilaahay buu bartay waxaa markaa uu yeelanayaa askari isaga ilaaliya oo garashadaa ilaahay uu gartaya oo damiirkiisiioo toosaya naftiisii waxay gaadhaysaa in lagu tilmaamo allawaama nafta qofka canaanata nafina waa alamaara qofkay xumaanta faraysaayo waa nafta aan ilaahay arkayn ama aan ilaahay baranin nafina waa allawaama qofkiiba ilaahay addoonkiibay canaananaysaayo markuu isidhaa xaaraanta same oo sawkan ilaahay kula joogay ku eegaya waajibka markuu isidhaahdo ka tag oo sawkan ilaahay ku wehelinaya ee ku arkaya markuu isidhaahdo cibaadada ka sii jeesa oo soo adigan ilaahay hor taagan atacaruf cala allah waxay kordhisaa nolosha qofka macnay u samaysaa addoon dhababay ka dhigtaa inaynu arrintaa kordhinaano waa laga maarmaan waxyaabaha aynu ku isticdaadayno ama ku diyaar garoobayno waxaa ka mid ah alisticdaad biitibaaci rasuuli sala allahu calayhi wasalam maxabati inaynu nebiga ku dayano aynu jeclaano dabeedna aad siiradiisa akhrida markay ramadaan soo galayso muxuu samayn jiray siduu u diyaarin jiray naftiisa ehelkiisa ummaddiisa haddaad cid jeceshahayna macnaheedu waxa wey inaad ku dayato qofka aad jeceshahay waxaa run ka dhigaya jacaylkiisa inaad ku dayato waxaynu ku diyaar garoobaynaa afraad almuxaasaba inaynu nafteenna xisaabinno qofka bani aadamkii markuu doonayo inuu guulaysto dhaqaalihiisa horumarkiisa cid ay wada xidhiidhayaan dowlad shacab wuxuu isku dayaa inuu aqoon u yeesho waxa mumtalakaadkiisa iyo maal wuxuu leeyahay xisaab xidh buu sii sameeyaayoo dadku la tashan karaabuu ayuu la tashanayaayoo wax diyaaru la yimaadaa kii kalena dee isagoo fashilan buu tegayaa cidduu la xisaabtamaya cidduu la kulmayaba meeluu marayaba aan garanayn idan si aynu guul u gaadhno aakhiro ilaahay hortiisa waa inuu qofku naftiisa intanuu joogo adduunyada xisaabiyaa khayrka waktiga khayrka markaad kusii socotana xisaabtii sii kordhisaa sirta nolosha saxaabadii nebiga ka fahmay maqaaladahoodii mid qaar qaalaya bay ahaayeen oo dhaxal galay waxyiga u egaaday cumar binu khadaab wuxuu lahaa naftiina xisaabiya intaan la idin xisaabinin camalkiina miisaama inta aan la idin miisaamin xasanulbasri waxa uu lahaa raximahu llah inamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi dunya wainamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa qowmin lam yuxaasibuu anfusahum fi dunya dadka qaarkood xisaabtu aakhiro way u fududaatay markay iyagu adduunyadiisa soo xisaabiyeen qaarna way ku adkaatay markay iyaguse soo xisaabin waayeen adduunkii iyagoo gebgebleh ilaahay oo hor yimaadeen markuu qofku naftiisa xisaabiyo saddex arrimood buu ka dhaxlaa inuu ceebtiisa garto iyo inuu ilaahay ka cabsado iyo inuu jannada ku guulaysto waxaynu ku diyaar garoobaynaa shanaad alisticdaadu bilusuumi alistiqaama waa inaynu tubtii toosnayd ee aynu ka baydhbaydhayna islaamka iyo diinta aynu naftii ku hagaajinaa istiqaamadoo la kordhiyo istiqaamada waxa weeye hadafkaaga iyo muraadkaaga iyo meeshii yoolkaagu ahaa aada ku socotay oo aanaad ka baydhbaydhin tusaale haddaynu soo qaadanno maalan qof baa waxaa la yidhi waxaad
la kulmaysaa boqor hebel magaalo heblaaye ayuu joogaa halkaasuu kugu casuumayaa waddada loo maraana waa taa xaadhan ee halkaa cade furan inta raaxada kaaga hadhay waa intaad isaga gaadhayso intaa waa si yaraha raadi xoogaa bacadaad la sii kulmi laakiin markaad isaga gaadho markaasaad wax walba iska dhigto rafaada boqorkaasi waa ilaahay subxaana wa tacaala magaaladaa uu kugu casuumayaana waa jannada dariiqanaad maraysaana waa ki islaamka haddaba haddii steerinkaaga intood qabato aad ku hagaajiso waddadaa oo si fiican aad u hayso ilaahay baad hoosgeliyaad gaari doontaa isna gacantu ku qabano casuumaddu ku geyn hadduu gaadhigu kula taraaro oo marna waddada u xaggaa uga baxo marna u xaggaa uga baxo haadaan unbad ka dhacaysa dadkaa waddada laga soo qaadayo iyaga iyo baabuurtoodii burburay ee boholaha ku dhacay ayuumaad la mid noqonaysa idan istiqaamada macnaheedu markaynu tusaale la fahmi kara ka soo qaadanno waa steerinkaaga inaad ku hagaajiso jidka cad ee jannada iyo ilaahay raali noqoshiisa loo mara islaamka la ydhaah wa anna haadaa siraatii mustaqiiman waxaynu ku diyaar garoobaynaa isticdaad biطahaarati اlqalb qalbiga inaynu nadiifino qalbigii wax badan buu wasakhoobay shaydaan baa burushkiisii ku wada bani aadamkii uu dabada ka soo riixay baa habeen iyo maalin bay saysataanoo naxli iyo nacaybsiiyo ayaa intaa habeen walba aad ku seexanaysa aad ku fikiraysaa qalbiga si dhinkaa ku dallacan ama culayskaa haysta ee waxa aynu sheegayna ka soo gaadhay inaynu ka masaxno aynu ka dabcino waxaynu ku heli karaynaa raaxada cibaadada iyo ka bogashadeeda ilaahay baa inala hadlo wuxu uhi alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum miyaydaan jeclayn inaan idiin dhaafo inuu ilaahay dembiga idiin dhaafta idinkuna dadka iska dhaafa khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin waxaynu ku diyaar garoobaynaa bikitaabati alwasiya inaynu dardaarankeena sii qorno haysodhanin rabadaan maasha allah way soo sii dhowdahay raashinka iyo alaabta iyo waxaasoo dhan iska diyaarso waad gaadhayo waad soomiyo kanaad samayn doonta dib u waraysa rabadaanadii inaga horreeyey imise qof oo ciidda diyaar u ah ama inay soomaan diyaar u aha ayaynu aasnayba cisho ka hor 2 cisho ka hor maalin markuu sii soomay ha ku talagelin waxaad og tahay ma ahee wakhtigaad gaadhaysa kuu noqonayo marka dardaarankaaga iska qoroo ha kuu diyaarsanaado siduu nebi maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dardaarankoo la qoraa waxay sheegaysaa qofku inuu diyaar yahay haddaana dardaaranka qorinna waxay sheegaysaa inaad weli dhagoolaynayso waxa kaa horeeya aanu dhab kula ahayn marka xaqiiqada dhabtaa loogu soo noqdo qofku wixii aanu huraynin horu u yeelaa saa daraaddeed kol haddaad geerida aaminsantaad ku qanacsan tahay dardaarankaaga waa iska qornaado wixii adiga kaa dayacmi lahaana qor ila dad baa kugu xidhane wixii kugu dayacmi lahaayee dad ka lumi lahaana ama ilaahay xaqiisee lumi lahaana qor markaasaad aaminsan tahay inaad allaysanaysaad aakhiro ku jahaysantay dadkan dhimashada isilowsiinaya ee qofka dhintay inay geeridu isaga keligii un ku gooni tahay ka soo qaadaya waa qaflah ka dhacsanaan xagga nolosha weeye xaqiiqada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa maa xaqu mri'in muslim lahu shay-un yuriidu an yuusiya fiih yabiitu laylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah ma habboona buu ihi qofku hadduu shay uu dardaarmayaa jiro inuu 2 habeen seexdo isagoo bilaa dardaarana xallo wixii xuquuqa waxa la yaalo wixii mudan in wax laga sheego diin iyo dunyaba iska qor oo arrimaha inagu adag bay ka mid aynu haysanaba hadduu qofku dardaaranka qoro malaa inay geeridu kusoo degdegayso oo cimrigiisa iyo calafkiisa lasoo gaabinayo waxaynu ku diyaar garoobaynaa bikathrati dikr xuska ilaahay inaynu badinno subxaana wa tacaala xuska ilaahay inaynu badinno oo xuska ilaahay wuxuu sheegayaa socodkaaga inuu faas ka dhigo dariiqii aynu sheegayna la marayay speedkaaga iyo orodkaaga waxaa kordhinaya ilaahay xaggiisa aada u ordayso ama jannada aada u ordayso waa dikrigan iyo xuska safar haddii lagu jiro waa la tartamaa gaadiidleydaa tartamo nin waliba gaadhi wanaagsan iyo wakti wanaagsan iyo shidaal wanaagsan buu soo qaataa si wakti hore uu u gaadho meeshii uu ku socday marka jidkaynu marayno waxyaabaha orodkiisa kuu kordhinaya dikrigaa ka mid a siduu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa sabaqa almufariduun nimanka dikri yaqaanka ah
الذاكرين تاهي عيد والبو كديريه صحابة رضوان الله عليهم سرتا قيمها بدن waxay ka qaadan jireen rasuulkooda waxa ku sugan saxiixa waxa uu soo cawday nabiga asxaabtii fuqarada ahaa ee dhaqaalahoodu yaraan waxba badan haynin ama waxba hayn xaasidiin maaha laakiin khayrkay jecel yihiin walaalahooda kula tartamayaan waxay yiraahdeen ذهب أهل الدثور الأجور على معنى قولي dadkii maal qabeenka ahaa waxa la wixii ajri haba iyaga isku fuuqsadayba intaanu sameeyno soon iyo salaad iyo intan oo dhan way sameeyaa tii wixii xoolo laga bixin jirayna way ka bixiyaan anaguna waxba ma hayno waa calaan calay maxaanu yeelaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka kubadiisii buu soo dhigay si qurux badan si ay u laadaan oo wuxuu yiri waxa aan idin sheegayaa buu yiri oo aan idin warramaya sir baan idin sheegayaa shay baa samaynaysaan marka fashaan arrinka camalka qabataan cid idin gaari mayso kii idin ka horeeyayna waa gaaraysa ilaa cid inta samayseen samayso oo kale mooyaane waxaana ugu khayr badanaysaan cidda aad dhex joogtaan wa kuntum khayra man antum bayna dhahranay cidda dhex joogtaana idinka ugu khayr badan cidina idin gaari mayso kii idin ka horeeyna waa gaaraysa تسبحون الله وتكبرون الله وتحمدون الله في خلف أو في دبر كل صلاة صلاة الدبادة ودون ذكر كده ذلك وإنت لين أخرين بقولك سبحان الله والحمد لله والله أكبر بلاك أنت ضدك السماء سويرت السلام عليكم مرك الله هذا وإربدي سيكو كل فنا يا مصبار كيسي الشيطان تبتنا هريره قفك يجيا مهردي لك سويس قبل باب برنامج كتاجن بل كجارسي هرايبو عرّي قفك أنت يا الله دقيقة ما لها ما هل دقيقة inuu 99 ka iyo marka boqolaad inta israaciyo way ku adagtay way adagtay waayo waa lagu heliyaa way ku sahlanaan lahayd laakiin waa kaliga baan adahayn inta sadadoo dhan kaga dheeraynaysa waa kii marka nabiga haddana uu soo cawday walaalahay intii maqleeno way sameeyeen de waa fadli ilaahay buu dhaqaalaha fiicaniye u haneey waxaynu ku diyaar garoobaynaa al-isti'daad bit-taqwa inaynu alla ka cabsigeeni aynu sanadka ciirciirka ku dhacay aynu kordhino alla ka cabsiguna wax weyn weeye quraanku waxa ugu badan u dardaarma ama diinteen waa la ka cabsiga 258 aayadood ama eray baa ku soo noqonaya lafdu taqwa quraanka dhexdiisa qiimuhu eraygaasi leeyahay ama amalkaasi leeyahay bayna bar ayuu quraanku ina baraya waayo waa sahayda u qaalisan ee adduunkan lagala tago alla ka cabsigu dadka iyo dunyada iyo daaro way iska hadhayaan laakiin alla ka cabsigaas hay noqonaya watazawadu fa inna khayra zadi taqwa aqbalka iyo ijaabada camalkan aynu sameeynayna haba badnaadee wuxuu ku xidhan yahay oo tayadiisa sal oo ah alla ka cabsiga inama yataqabbalu Allahu min almuttaqiin min shaacirada waxa uu tazawad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila al-ghadi فكم من فتى أضحى وأمسى ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري الله كعبسك الصحيح قال ما أوجد مركو هبينكم بدو بعد إن صبحي أتجاري دونت إمسان إن اللي يراه عمره جوع صبي هاي واجو بريء وقبل كل عيسى قصليه كفنتي سين اللي تلا يون أوجين أصحاب رضوان الله عليهم وحيابها يدك كوع عدي جيران aad ugu baraarujin jireen waxa kamida alla ka cabsiga uu dikrigu quraanku aad inoogu baraarujinay iyo rasuulka sallallahu alayhi wasallam qaraday ka tageen alla ka cabsiga ku saabsan saxaabada iyo salafka oo dhaxalgala wadaad akhrida aad iyo aad u saameynaya qalbigaaga Abdullah ibn Mas'ud waxa uu lahaa at-taqwa an yutaa'a fala yu'sa wa yushkara fala yukfar ويذكر فلا ينسى الله كعبس وحوي إن إلهي لقى أمر قاته وأن لقوك عن سيرين إن إلهي لحسوسنا هذا أن لإلاوين إن لهم مهد نقاه وأن للضفرين إلهي نعمته سبحانه وتعالى علي بن أبي طالب نوحى لها التقوى الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والشكر بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل الله كعبس وحوي إلهي قلبك كجرة وأن كم مغنانين أديك وحي جيسكو عمل فلا وحي يرى وكسيين كم هاد نقول سلوجين
qiyaamahana u diyaar garooba oo maqaalado barakaysan oo runtii sheegaya qalbi nool inay ka soo baxayaan ugu dambeyntii qodobka tobnaad aynu ku diyaar garoobaynaa waxa weeye al-isticdaadu liramadaana bitawbati ila allah inaynu ilaahay u toobadkeena aynu usoo noqono subxaana wa tacaala toobaduna waxa weeye inaad garawshiya bixiso addoon yar inaad tahay oo dhacdhiciisa iyo gafkiisa iyo simbiraxadiisu ay badan yihiin oo aan ilaahii weynaa u weynaynin oon uga xishoonin sidii munaasibka ahayd wamaa qadaru llaha xaqa qadri sidaa daraaddeed goor walba garawshiya bixinaya oo ilaahay ku laabanaya oo ilaahay hoos taagan oo ceebtiisa qiranaya taasaa lagugu dembi dhaafaya oo goor walba ka warwaraya wixii qallooc iyo qaladaad ee ka yimid alla ka cabsiguna waxa weeye waddada loo maro aan idhaahdee dembi dhaafku ama istikfaarta ama towbaduna waa waddada loo maro jannada horey baad ka sii qaadanaysaa miftaaxii jannada weeye ilaahay baa wuxu uhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin dembi dhaaf u degdega marka qaadataan jannada miftaaxeedii idin noqonayo hore u gaadhaysaan nebiyullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam isaguna istikfaarta wardigiisa yowmiga joogtadaabu ahaa haddaad adigu isqancisay ama camalkaaga qaali u aragto ama aada iscajabisay yay taasi ku naftiyo shaydaanku yay sidaa kaaga faa'iidaysanin rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu casharo inoo dhigayaa wuxuuna leeyahy maalintii walba astaqfiru llaha fi lyowmi 100 mara 100 jeer baan astaqfiru llaha wa atuubu ilayh adigu intaad tidhaahdaa inteed xusuusataaba horta istikfaar waad ordaysaa une inteed ka xun tahay dembigaad samaysay intee buu kula weyn yahay camalkaad samaysay wax la yaab badan weeye weliba marka aakhiru cimri qofku uu joogay cimri qaalibkii ama uu kusii dhowaado waanu istikfaartiisu korodhaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu geeridii soo dhowaatay istikfaartu aada u badinayay caaisha hadday weydiisayna wuxuu nebigu ku jawaabay ilaahay wuxuu ummadda iga siiya calaamaddaa markaan ka arko waxaa sheegaysaa in cimrigaygii uu soo dhowaaday sidaa daraaddeed ama geeridaydi soo dhowaatay istikfaartan badinayaa waa macnaha ay sheegaysa idaa jaa nasru llah waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban istikfaarta iyo towbadda isku dar cimrigaaga gebagabadiisu waa inay taa noqotaa marka 10kaa shay haddaynu samayno waxaa laga yaabaa in qalbigeenu safoobo camalka aynu ku jahaysannahay qiimaha badanna aynu wax badan ka qabsan karno fursaddana aynaan dayicin وهذا ما أقوله اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا اللهم أرسل السماء علينا مدرارا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين اللهم بلغنا برمضان بأمن وإيمان وسلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه بالتحدي لا سواه حرر النفس ولا تحيا هباء